مدن مدحوينه waxaad xilka haysay 9 bilood wajiga dhabta ah xukuumadda hogaamisaana waxa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyay muddaxileedkaaga waxa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada dhaqan ahaan siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan waxa bilowday kacdoonno bulsho oo dawladda laga soo horjeedo waxa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda waxa ugu dambeeyay masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed sidaas daraaddeed mudane madaxweyne baadaaba adiga khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadku niyad xumi ku sii abuuray soo kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska banaysaan si aynu u badbaadino bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan aad iyo aad baa u mahadsantahay mudanayaal waxa weeye idinkoo sharfan madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii su-aalaha aad weydiinaysaana ha ahaadeen su-aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn dalka iyo dadka maslaxaddiisana ah saasaan codsanayaa please in sha allah bismi illaahi raxmaan raxiim waa koobaynaa labadaas su-aalood baan u dayn doonaa insha allah mudanayaal iska بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنا مهد علنا يا حلبانك هذلي وأنا قدرنا يا هبك مامل كوس صعود إن أجندها برلمان بنهنجر وبرلمان كو أجندها إنه كوس صعودية لكن ضد إن هلك كفرتان ما أنت قاعد بنوفر حسنا بالشدي حوجي دي جوكتي يلا بين تادي حقيقة مرك الله هذا dadka dalka xogtiisa ka haya maaha baarlamaanka oo kaliya dalka xogtiisa waxa haya dadka reer Puntland oo dhan markaan xilka qabanay meeshu dalka joogay waad ogtihiin maanta waxa aan sheegayno maaha hadallo warqado ku qoran waa xaqiiq dhab ah oo jirta amniga meelihii ugu darnaa waxa kamid ah magaalada Boosaaso waxaan filayaa dad fara badan oo mas'uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen waxaan ka rabaa cawil inuu cadeyn dhaba keeno meesha amni darteed loo qunuuday masaajidka laga qunuuday jawaabtiisa laga rabaa kow labo waxa dhulka sanaag oo dhan boqolkiiba 99 marka laga reebo magaalo Yubba iyo in yar oo lamid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynin waxaa maanta la jooga oo wasaaradihii dawladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal abni ka jiray iyo gacan ku haynta dawladda oo maqnay waxaa la sameeyay 4 xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socdo 520 xerada xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno waxaa lagu guuleystay degaankooda in si furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan waxaa isbedel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha 7 bilood 8 bilood aan joognay mushaharka aan bixinaynay cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka waxaan caddaynayaa inaan waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliyo xasiloonida waxaan caddaynayaa inaan ishortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano far ku tirisa inay dawladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay gudoomiye su'aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu meel kale maraya hadalka madaxeed baad weydiisay waad aamusaysaa nidaamka dawladnimada haddaadan raacin mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona dawladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo uma baahna in ashuun lagu addimo ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dawladdan ay dooratay in aan ku dhaqdo waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkan u socno waxaan leenahay mawaaqif siyaasi waxaan leenahay mid amni
xukuumaddana annagaa mas-uulga madaxweynahana u doorto ilaalinaya baarlamaanku waxaan rajaynayaa inay shaqadiisa aqoonsadaan waad mahadsantihiin fadhiista hooya la fadhiisto hala fadhiisto fadhiista